kulanti waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka bayaan oo todobaadkiiba maalinka jimcaha aad ka dhageysan doontaan idaacadda shabeelle barnaamijka bayaan oo ay iska kaashadeen hay'adda Accept International iyo idaacadda Shabeelle waa mid kor loogu qaadayo ra'yiga bulshada ee ku aadan nabadda iyo caqabadaha ku gidaaman xaqiijinteeda sida Al-Shabaab iyo sidii loo mideyn lahaa isla markaana loo xoojin lahaa beelaha adkaysigooda si loo xaqiijiyo nabadda, dowladnimada iyo in Soomaaliya ay u dhisato qaran ahaan. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25ka bisha 8aad sanada 2023 halqada koowaad ee barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa arimaha Al-Shabaab iyo xaaladaha gobolka Banaadir iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyso gobolka Shabeelle Hoose. Sida aan ogsoonahay dhageystayaal, kooxda Al-Shabaab waxay sanadihii ugu dambeeyay caqabad ku ahaayeen amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyso gobolka Shabeelle Hoose. Kooxdu waa kuwa fuliya weeraro oo inta badan khasaare ka soo gaara shacabka. Waxay sidoo kale awood u yeesheen in ay qortaan dhalinyaro u dagaalanta oo ay qaybtood ka qortaan goobo aanay ayagu ka arimin. Barnaamijka waxaa marti ku ah Marwa Ifraax Maxamed Cabdikariin oo ah agaasimaha xafiiska wacyigelinta iyo ka hortaga afkaarta xagjirnimada ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka inta uu socdo waxaan fursad siin doonaa dhageystayaasha kuwa oo barnaamijka uga qayb qaadan doona qadka taleefanka, balse barnaamijkeena maanta aan ku bilowno wareysi aan la yeelanay Marwo Ifraax. Ku soo dhawow barnaamijka bayaan. Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka ee bayaan. Adiga iyo baxda bayaanna aad baan idinkaga mahadcelinayaa kaalinta wanaagsan ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aanu ku bilowno su-aalaheena, nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya indhaweydba waxay la kulmaysay caqabado kala duwan. Sidaa awgeed, ma noo sharaxi kartaa habka ugu habboon ee caqabadahaasi amni looga horwareejin lahaa nabadda Soomaaliya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, adiga iyo baxda Shabeelle, radio Shabeelle aad baad idin salaamaya. Runtii su-aasha weydiisad iyo ka jawaab waxaan isleeyahay waa in soo daaran dhacaysa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa mid ballaaran oo ka weyn 15 sano. Laakiin haddii aan ku horeyno kooxaha qabaarishta ah ee runtii dhibaatada ku ah horumarka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo nabadda intaba, caqabadaha loogu wareejin karo anigu waxaan isleeyahay in badan 15 sano bulshada Soomaaliyeed waxay la daalaa dhacaysay dhibaatooyinka iyo xagjirnimada lagula kacaan bulshada dhexdeeda ee ay geystaan kooxahan.
sidoo kale bulshada soomaaliyeed waxaad arkaysaa hadda inay sameynayaan kacaan oo dhankoodii qofka dhibka hadduu karo inta badan wuxuu sameeyaa falcelin sabarkii badnaa inuu hadda dilaacay baad arkaysaa oo loo adkeysan waayey iyaguna ay bilaabeen kacdoonka hadda mamuli jira ee lagu sifeynaya qabaarishta iyagu bilaabeen in marka dhankooda ay ka geystaan gacan ballaaran dagaalka siduu ku bilowdayna waad ogeyd oo ahayd in kacdoon shacab uu bilowda kadibna ay dowladda ku taageerta sidaasna uu kusoo dhammaaday fiiskii koowaad la dagaalanka qabaarishta shan iyo tobankii sano meelba meelbay soo taagneed ugu dambeynna kacdoonkaas ayaa keentay inuu dhasho waana rajaynayaa in maaragtay dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya dhibka daashaday ee curyaamiyey waxbarashadii ubadkooda horumarkii dalka nabadii iyo maaragtay in soomaaliya ay noqoto dalkeeda iyo dadkeedaba ay noqdaan mid la jaanqaada dunida caqabadahaasna inay iska horleexiyaan waxaa loogu gudbi karaa iskaashiga ay bilaabeen dadweynaha soomaaliyeed ugu dambeyna aan isleeyahay si wada jira ayay kusoo gebagabeyn doonaan shacabka iyo dowladda oo wada jira su-aasha kale xigta ee aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa ay noqonaysaa dhalinyarada soomaaliya waa kuwa ugu badan ee wajahaya duruufaha adag ee uu dalku qaabilayo waxaana qaybtood gaar ahaan kuwa aadka u da'da yar tashkiiliya al-shabaab iyagoo ka dhigaya dagaalyahano iyagoo u dagaalama dhalinyarada nuucan qaabkee looga wicin karaa fakarka al-shabaab waxaan isleeyahay daa'iman waa kuwa u adeega danahooda gaarka ah dadka markuu qofka dintiisa gaarka u adeegaya ama kooxda danaheeda gaarka u adeegaysana haddii jeer waxa ay diiradda saartaa dadka aan aqoonta lahayn sida adiguba aada sheegtay dowladaha dadka burburka kasoo kabanaya ee awoodda u lahaan waaye in ay helaan waxbarasho ay markaa iskaga celin karaan fikirka qaldan ee lagu shubaya ama danaha kooxaha gaarka u adeegayo duruufaha jira ayaana looga faa'iideysanayaa sidoo kale waxaa looga faa'iideysanayaa oo dhibaatada u keenaysa kooxahaas u maaragtay bulshada u jilcinaysa waxay tahay in kooxaha ama bulshada aysan haysanin markaa dhaqaalo ku filan maadaama wadanka uu burbur ka jira dhibaatooyin badan ay ka jiraan waxay ka mid tahay inahaas aan kuu sheegay iyo kuwo kaba badan inaha ay kaga faa'iideysan karayaan dhalinyarada soomaaliyeed laakiin dhalinyarada soomaaliyeed in yar maahane oo kooxda qawaarishtu ay kaga faa'iideysanayaan waayo waxaa jira qaacida ama mathal dhahay qaaya tubarir alwasiila oo ah wasiilada qofku uu doonayo in uu usoo mariyo wadiiqad kasta oo markaa qofka laga arkaya haddii ay tahay baahi ama ay tahay ma garanaysaa shaqo la-aan haddii ay tahay faquuq iyo qabaa'il haddii ay tahay aqoon darri intaas ayaana bulshada looga faa'iideystaa inta badan oo fikirka xagjirnimadu ama argagixisadu ay kaga faa'iideystaan qowmiyaadka soomaaliyana waa mid ka mid ah arrimaha aan soo sheegnay mid u jilacsan maadaama dowladdeedii 30 sano ka hore ay weeday duruufo badanna ay la soo daalaa dhicaysay laakiin qawaarishtu haddeer ummaddii dhibkii soo karay iyo maaragtay caqabadihii isdaga joogay ayaa waxay ka dhigaysaa shacabka soomaaliyeed ama dhalinyarada soomaaliyeed waxay ka dhigaysaa kuwo strong ah wajahayana ama ka hor imaanayana dhibaatooyinka jira dhalinyarada yar ama kooxaha yar ee hadda qawaarishtu ku harayna waxaan rajaynayaa mar dhow in ay kasoo waantoobi doonaan waana sida aada arkayso oo maalin weliba ayaga kooxaha kooxa kooxaha usu soo dhiibayo ayaga oo kusoo laabanaya markaa wadiiqadii saxda ahayd iyo halkee nabadda iyo nolosha iyo horumarku u jira warbaahinada ku hadla afka al-shabaab waxay inta badan tabiyaan warar lagu tilmaamo aba ku salaysan been abuur kuwaasi oo marin habaabiya bulshada waxay inta badan guulo kala duwan ka sheegtaan dagaalada ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta ee admis arrimahaas waxay fududeeyaan in bulshada ay saameyn ku yeeshaan wararkooda been abuurka xitaa kuwii ku noolaa meelihii aanay al-shabaabku ka arriminayn ee ay dowladdu joogtay sidee ayaana looga baaqsan karaa wararkaasi been abuurka la xiriira ee ururku ay faafinayaan tahay walaal dowladdu soomaaliya sida aa ogtahayba waxa ay bilowday iyada oo kaashanaysa shacabka soomaaliyeed dagaalka inuu ahaadaa mid maaragtay u dhexeeya mid xoog militari ah ee militari ahaan ah iyo sidoo kale mid ah warbaahinta xogaha al-shabaab dadka buunbooninayo ama maaragtay marka ay saameynta ku yeelanayaan waa kuwo laba noocin mid ah
kuwa ayagu taageersan oo ayagu maaragtay ka tirsan iyo kuwa aanan ogeyn ee aqoon dare ay u geynayso weeyaan tiraduna ma badno oo wax saa u sii badan ma ahan waxaad ogtahay dhowr sano ama sanado hore sanado yar ka hor waxaad moodaa in aanan lagu dhiirin karin bulshada soomaaliyeed inaysan ku dhiirin karin ama dhallinyarada soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha inaysan ku dhiirin karin in al-shabaab wax laga sheego haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano laakiin haddee kacdoonkii iyo dhibaatadii badnayd iyo cunfigii iyo xagjirnimadii iyo dhacii iyo boobkii loo geysanayo ummadda soomaaliyeed ay u geysanayeen kooxaha khawaarijta ah waxaad arkaysaa haddeer dad badan oo ayaga ka falcelinayo xaqiiqadu marahabaabsan ay hadda weli ku dambeeyaan kooxaha khawaarijtuna ma ahan inta badan mid sal iyo raadla ma ahan laakiin waa inba sarcaad ay u adeegsadaan bulshada soomaaliyeed ee inta badan aanan ku baraarugsanayn dhagarta khawaarijta aanan ku baraarugsanayn weeyaan tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano khawaarijtu waxaysan weli ku baraarugsanayn waxyaalaha ay sheegayaan in aysan ahayn mid aanan soconayn marraba aanan ka gudmaynin bulshada soomaaliyeed sababtu aan taa ku leeyahayna waxay tahay soomaalidu hadda waxay awood u yeelatay ama dhallinyaradu yaryarka ah ee dugsiga hoose ah ayaa waxay maanta awood u leeyihiin in intay baraha bulshada soo istaagaan ay iska soo duubaan ay dahayaan khawaarijtu iyo maaragtay dadka danaystayaalka ah ay ku sheegayaan dembigooda saxda ah marka taana waxaa weeyaan marka inta yar baraha bulshada ama baraha internetka ama baraha warbaahineed ee kooxaha al-shabaab ku xiran walaal waa dad ayagu ka tirsan oo ayaga ku xiran ee ma ahan bulshada soomaaliyeed mana mateli karaan sida aada la socoto dowladda federaalk soomaaliya tan iyo markii uu bilaawday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo al-shabaab amaba lagu dhawaaqay in uu bilaabanayo dowladdu waxa ay diraysay fariimo badan oo ku aadan in ay aqbali doonto amaba ay soo dhaweynayso dhalinyarada ee hadda ka dhinac dagaalamaya al-shabaab haddii bay yidhaahda ay tiri isku soo dhiibaan dowladda federaalk soomaaliya marka maxaad isleedahay waa ay la gudboon tahay dhalinyarada hadda doonaya inay ku biiraan al-shabaab biiraan al-shabaab anigu waxaan isleeyahay waa dhallinyaro markii horeba dhuumaaleysanayay ee ka tirsanaa dowladdu ama ka tirsanaa bulshada soomaaliyeed si uun ugu dhex dhuumaaleysanayay ama u ahaa ila wareedyo u ahaa markii horeba cadowga soomaaliyeed markii la kashafay xaqiiqadoodana waxay keenaysaa inay midba maalin ay u goostaan qoladii markii horeba ay ka tirsanaayeen xaqiiqadu jirtana taa weeyaan dadka ku sugnaa ee markii hore la qalday maaragtay fikirka aanan jirin iyo xagjirnimada iyo adeegista kooxaha gaarka ah laga dhaadhicinayeyna hadda waxay bilaabeen inay dib usoo laabtaan bulshadoodii ay dib ugu soo laabtaan sida waxay ka horeba aan kuu sheegay kuwa haddeer u goosanayaana ma aha kuwo cusub oo ku biiraya waa un kuwo markii horeba ayagu un ka tirsanaa weeyaan kuwa kale imaanayana waxaa la leeyahay dad badanoo waxaad arkaysaa inta khawaarijta kasoo laabtay nolol helay nabad helay waxbarasho helay dalkooda maaragtay wax badan kusoo kordhiyay iyo bulshadooda waxaad arkaysaa nabad iyo inay ku nool yihiin marka dadka ku jira ee dhallinyarada ah ama dadka qeybaha kala gedisan ee ku sugana waxaa weeyaan way og yihiin dariiqada saxda ee meesha ay jirta ee waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaado ee maado dalku waa dalkiinii iyo dadkeeni iyo diinteeni waxyaalaha cabsigelinta ah ee dadkan in ay ka fogyihiin waxyaalaha beenta ee loo sheegana waxaan iyaguba arkayaan ama walaalahoodkii hore ee markii hore dadkii kala tirsanaa ee kasoo baxay ay u sheegayaan ama ayba ka dheehan karaana waxay tahay xaqiiqada saxda ee ay jirta dhallinyarada sidee looga wacyigelin karaa in aanay ku dhicin dabanka al-shabaab marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed horta bulshada waxaad ogtahay inay tahay bulsho u badan dhallinyaro dhallinyaradana waxaan leeyahay dhibanaha ama dhibaatadii jirta hadiyo jeer dhibaatadu ay soo gaarayso waa dhallinyaradu maadaama ay dhallinyarada tahay dadka dhibaatada ay soo gaarayso ee hadii jeer dabka lagu shubaya maadaama iyaga tahay ee qolada khawaarijtu ay dabka ku shubayaan waxaan isleeyahay anigu dhallinyaradu inta aqoontale aqoon bay leeyihiin inta aqoontale in ay waaniyaan kuwa la qaldaya ee aanan aqoonta lahayn ee aanan la socon wacyiga taa waa midda koowaad ee dhallinyarada kale dadka qabta ee niyadda wanaagsan in ay roolkooda qaataan inta ay hadda samaynayaan ee ruulkooda sida wanaagsan ay u qaadanayaan inay laba jibaaraan taa waa mid midda kale xigta waxaa loo baahaya ayaguna culamaa udiinka inay iyaguna ruulkeeda sida ay hadda u qaadanayso ay laba jibaarta ay qaadato halka aan kaga gudubno marwo ifraax maxamed cabdikariin oo ah agaasimaha xafiiska wacyigelinta iyo ka hortagga afkaarta xagjirnimada ee wasaaradda warfaafinta oo nooga waramaysay habka ugu habboon ee dhallinyarada looga wacyigelin karo in aanay ku dhicin dabinka al-shabaab
dhageystayaal sida aan la soconno al-shabaab waxa ay ka aaminsan yihiin ciidamada midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa Mareykanka ee ka taageera Soomaaliya dib u soo celinta nabadda in ay yihiin ajaanib ku soo duushay dalka iyagoo dhanka kale dawladda Soomaaliya u arka mid aanay jirin isla markaana kuwa daneeya dawladnimada ku shaabadeeya in ay yihiin murtidiin Al-Shabaab waxay sidoo kale ka aaminsan yihiin in diinta ay halis ku yihiin dalalka shisheeye isla markaana ayaga ay ka go'an tahay sida ay sheegeen dib u soo celinta sharafka iyo awoodda Islaamka iyagoo dawlad Islaamiya ka dhisaya geeska Afrika waxaana qorshahooda xubnaha ka tirsan ay u ballan qaadeen kamid ah in ay siinayaan nidaam bulsho iyo mid dhaqaale waxay geysta kala qoraalada ay soo saaraan ay ku sheegaan in ay taageero buuxda siinayaan beelaha laga tirada badan yahay si kastaba al-shabaab ayagoo ka faa'iideysanaya daruufaha dadka marka waa in la ogaado xaqiiqda dhabta ee ka dambeysa waxyaabaha ay sheegayaan in ay u dagaalamayaan xeeladaha al-shabaab ay ku qortaan dhalinyaro u dagaalanta waxay isugu jiraan mid mutadabacnimo iyo tuqasab ah iyagoo ka keenaya kuwa ay askareenayaan miyi magaalo iyo dalalka dariskaba waxay inta badan baagsadaan da'yarta ay ka soo xushaan xarumaha waxbarashada iyo masaajida iyagoo u muujinaya in ay u fulinayaan adeegyo tacliineed dhageystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka ka oo dhageystayaashu awood u yeelan karaan in ay nagala qayb qaataan barnaamijka waxaana dhageysta waliba oo aragtidiisa loo arko inay tahay dhaxalgal uu ku guuleysan doonaa awaalmarin lacageed dhageystayaashu waxay naga soo wici karaan taleefanka uu nambarkiisu yahay eber 6 1 9 6 2 2 aan ku celiyo eber 6 1 9 6 2 2 soo qabto dhageystaha ugu horeeya ee barnaamijka soo wacaya hello dhageyste assalamu alaykum assalam magaca ee deegaanka aan naga soo wacayso dhageystahaasi qadka ayaa ka go'ay markan intaana u guda galin dhageystaha labaad waxaan jeclaan lahaa dhageystayaasha in aan miiska u soo saaro su'aasha loo baahan yahay in ay ka jawaabaan waxaana ku celinayaa mar kale dhageysta waliba oo loo arka aragtidiisa mid dhalgala in uu ku guuleysan doono awaalmarin lacageed su'aasha ama labada su'aal ee maanta miiska noo saaran waxa ay tahay maxaa keenay in dacaayada al-shabaab ay aad u saameyso shacabka xitaa kuwa ku nool muqdisho waa su'aasha koowaad maxaa keenay in dacaayada al-shabaab ay saameyso shacabka xitaa kuwa ku nool muqdisho waa su'aasha koowaad ee miiska noo saaran su'aasha labaadna waxay noqonaysaa maxay tahay sababta dadka ay u qortaan waa al-shabaabe xitaa meelaha aysan ka arimin oo ay ku jirto muqdisho labada su'aal ee miiska noo saara maanta waxa ay kala yihiin maxaa keenay in dacaayada ama wararka been abuurka al-shabaab ay aad u saameyso shacabka xitaa kuwa ku nool muqdisho
su'aasha labaadna waxa ay noqonaysaa maxay tahay sababta dadka ay u qortaan al-shabaab xitaa meelaha aysan iyagu ka talin oo ay ku jirto Muqdisho. dhegeystaha qadka ku jira halow magaca iyo deegaanka aad naga soo wacayso bal idil aragtidaada ku aadan su'aasha miiska noo saara maanta waad mahadsantahay halo dhageyste magaca iyo deegaanka aad naga soo wacayso waxaan jawaab degmada Muqdisho magacaaga Cabdiqaadir Cabdullaahi Cabdiqaadir waxaa miiska noo saaran maanta laba su'aal su'aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa maxaa keenay in wararka been abuurka ee al-shabaab dhankooda ka yimaada ay aad u saameyso shacabka xitaa kuwa ku nool Muqdisho waxaa keena markii ay been sheegaan oo dhahaan waan guuleysanay dowladdu aan ka guuleysanay yay iddagan qornayaan maadaama guul usooyeen mid kale ay been abuurnay oo diima ku dhaqanay diimaan mar ku dhaqana saasaa loo qornay waata aad iyo aada umaadsan tahay wali waxaa dhageysanaysaan barnaamijka Bayaan waxaana isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka waana xilligii ay dhageystayaashu nagala qayb qaadan lahaayeen barnaamijka miiskana waxaa noo saaran laba su'aal oo kala ah maxay tahay ama maxaa keenay in wararka been abuurka ee al-shabaab uu aad u saameeyo shacabka marka laga yimaado deegaanada ay iyaga maamulaan waa kuwa ku nool ee Muqdisho dhageystaha qadka ku jira halow magaca iyo deegaanka aad naga soo wacayso waxaa joogaa magaalada Muqdisho gobolka Banaadir magacaygu waa Mahad Maxamuud Yaxquub Mahad bal aragtidaada ku aadan su'aasha miiska noo saaran marin xawaabinta kooxaha arigisada iyo al-shabaab waxyaalo badan ayaa kamid ah waxaa kamid ah baahiyaha dadka ku nool Soomaaliya mar waliba ay ku fiirsadaan leeyihiin dad waxa waaye tashkiiliya dadka ku nool magaalada wadanka Soomaaliya waxyaalo badanaa jira waxaa kamid ah qofkii oo waxa waaye la gumaadaayo oo la ciilaayo oo sometimes marmar dhacayso aan ognahay in uu cadaaladii iyo hoosaasiinta waxa waaye marmarka qaarkood xagga dowladda ugu imaanayso marmarka qaarkood aqoon dare way jirtaa oo qofka waxa waaye maadaama uusan helin waxbarasho dhammaystiran xag diin iyo xag maadi uu waxa waaye shaqo la-aanna qofkii ay ku dhacday way keentaa iyaduna waa garta baahiyaha waa iska badan yihiin qofka bilaadanka baahiyihiis lama kala koobi karo qofka hadduu jaali yahay uusan diintiisa aqoon uusan u lahayn goobtii uu ku sugan yahay uusan jirin wax waxbarashaa waa ugu faa'iidaystaan baahiyaha waa garta marka waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan u sheegayaa in dagaalkii hadda ay wadaan la wajibaaraan goobaha ay qabtaan ay geeyaan wax waxbarasho ay geeyaan cadaalad intaasaan ka xusan lahaa aad iyo aad u mahadsan tahay maad
bal aan soo qabto dhageystaha kale ee qadka ku jira. Halo. Assalaamu alaykum. Magaca iyo deegaanka naga soo wacaysaa? Cabdiraxmaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan, su'aasha ama su'aalaha miiska noo saara ma la socotaa? Middaad ka jawaabaysaan. Su'aashu ugu horreysa oo maxaa keenay in wararka been abuurka Al-Shabaab uu aad u saameeyo shacabka xitaa ku nool Muqdisho? Okay, gudagal. Cabdiraxmaan, khadka ayaa ka go'ay bal markan farsamada. dhageystaha kale ee qadka ku jira, halo. Halo. Magaca iyo deegaanka? Magaca Axmed Jiro Cabdi, deegaanka waa Cabdiaziz. Ma la socotaa su'aasha miiska noo saaran? Si wanaagsan. Okay, gudagal aragtidaada. Waxaa keenay been abuurka shacabka. Aha. Yaa u sheegay meesha laba ka taliyaan, yaa u sheegay? Ku celi. waxaan qabaa in abuurka shacabka uu keenay meel ayka ka talin shacabka ku nool Soomaa. Aha. Waxaa keenay aan leeyahay shacabka. Bal aragtidaada ku aadan su'aasha. Wali waxaad dhageysanaysaan barnaamijka Bayaan, markana dhageystayaasha qadka ku jira aan soo qabta. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi. Magaca iyo deegaanka naga soo wacayso? Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed, waxaan ku soo wacayaa Suuraraa. Cabdixakiin, su'aasha miiska noo saaran? Aad iyo aad, in hadda nimankan qabaarijta barakudaanta iyo ummadda ku dhex taasiyaan islaaha waa hadda lagu cusub, waa wax dowladdu ay ka hortegi karto. Dadka shacabkaana maaha inay u hoggaansadaan nimankan daflacaariga oo waddan iyo ummadda ku xiray. waan kaaga mahadcelinaynaa wicitaankaaga, bal markana aan soo qabto dhageystaha kale ee qadka ku jira. Dhageystayaasha, waxaan la wadaagaynaa in dhageysto weliba oo loo arko aragtidiisa inay tahay mid dhaxalgala uu ku guuleysan doono abaalmarin lacageed. dhageystayaashuna waxaan jeclaan lahaa su'aasha in ay aragtidooda ku cabiraan siday u arkaan uga jawaabaan haddii ay baydmo. Bal aan soo qabta dhageystaha khadka ku jira. Halow. Halow dhageyst. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magaca iyo deegaanka naga soo wacayso? Sheena Macalin oo jooga degmada Qodor. Magaca igu celi. Sheena Macalin. Sheena Macalin. Sheena Macalin, su'aasha miiska noo saaran ma la socotaa? Bal aragtidaada. Aniga waxaa keenayaan isleeyahay, maadaama fahamka shacabku uu yar yahay, waxa ay ku dhakanayaan ay xag diimeed ka soo galeen. Waxaa keenay dadka fahamkiisu uu liito ayaa ninka la yiraa saameynta noocaasu mataqaana u saameyn karaa. Waa garta. Marka wey xag dadku muslimiin waa xag diimeedaana laga soo galay, fahamkii oo liita awgiis sidaas u saameynaya. marka waan ku baaqayaa ugu dambeyn in ummadda Soomaaliyeed ay xagga caqiidahan ka foojignaadaan noocyaha sidaas. Aad iyo aad umaad shintaas shiine. soo qabta dhageystaha khadka ku jira. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magaca iyo deegaanka naga soo wacaysaa? Walaalmayay waa Axmed Xaashi oo jooga degmada Dhoorta Nabadda. Axmed, su'aasha miiska noo saaran ma la socotaa? Bal aragtidaada. aragtideeda nimankan ummadda beer uga dhaadhaxsiiyeen
فكر قد إني كده ده شيء يوم الدصري بعصر ده نمك أنا سعري لكن نمك أنا عارف راجع عيلة لوطي تلوطي بيعك دم سمرة بعكر حي أها نمك عمر كني من عادي ما نمد فكر قد كده ده عزيان بس كم كعصر ده هذا ده اللي يربى ده الرأسية نقصه بحياتك أها لكن نمك أنا حاله يوم الدصري عادي هذا ما سنتاه labada su'aal ee miiska noo saaran waxa ay kala yihiin ay dhageystayaashuna aragtidooda ku cabiri karaan koow maxaa keenay in wararka been abuurka ee al-shabaab ay barahooda internetka soo giliyaan oo saameeyo shacabka xitaa kuwa ku nool Muqdisho su'aasha labaadna waxay tahay maxay tahay sababta dadka ay u qortaan xitaa meelaha aysan ka talin oo ay Muqdisho ka mid tahay dhageysta waliba labada su'aal midkood ayuu ku cabiri karaa aragtidiisa bal dhageystaha qadka ku jira hello assalamu alaykum alaykum assalam magaca iyo deegaanka abdi abiyo yunus abdi su'aalaha miiska noo saaran bal mida aad aragtidaad ku cabireyso ya labada su'aal ee mid miiska noo saaran mida aad aragtidaad ku cabireyso labada aragtidaas mid haddii ugu hormarotay cabsida waxaan sheegi lahaa haddii Ilaahay raal noqdo jawaab aan ka dhigi lahaa nimankan technology badan isticmaalaan dhinac diiniyan aha dhinac oo bahalkii waxda loo marmariyo cabsi gelin qofku mar haddii la cabsi geliyo qalqalkiisana aad u badanaa adoo diriskaaga ag fadhiya oo waxba ugeena lagu imaano ayaa qof lagu siinaa midka kale wuxuu indhaqaasan yahay aamus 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 miyow waxba ugeeday dadkan haddii aad aragtid ka ararniyaho kuwan waxba taraayane hadduu Ilaahay karaal noqdo waxaan qabaa aragtideeda jawaabtii oo baqdagelinta ed in yacni koodi waabsi ay kusoo galan wadanka kugu qabaariidka ah waxaana ay isticmaalaan saaxir iyo farsamooyin kale aan ogeyn waa gartay tii kale jeclaysiga oo inay noqdaan jeclaysiisan waa waaye waa la mid soo jiidashada cabdullaahi ayaa galaya maxamed oo aad maxaad joogaysa wax meel kasta oo macnaha akhiraad dadkan waxba ma taraayaan niyo qortiyada lagu dheereyna waa gartay marka waxaan haddana uu baaqi lahaa haddii dadaal la muujiyo oo culimada la kaceeyo barnaamijka la ballaariyo waxaas inay iska sii yaraan doonaan oo maleena insha Allahu ta'ala aad iyo aad ma staabdi balan soo qabta dhageystaha kale ee qadka ku jira alaaw dhageystay waan ka qaanay magaca iyo deegaanka naga soo wacayso magacaygu waa Ciisadiin waxaan ka soo wacayaa degmada Yaqshid Ciise labada su'aal ee miiska noo saaran ma la socotaa haa waa la socdaa mid ugu horeeyso waxa waye baqdin ayaga laga baqayo waa midda ugu horeysa waxay tahay maxaa keenay in wararka been abuurka ay al-shabaab ay aad u saameeyso shacabka xitaa kuwa ku nool Muqdisho waxay u saameeyaan macnaha ayaga ayaa laga baqayaa baqid oo kaliya waaye midda kale oo su'aasha labaadna oo maxaan ku yiraahdaa oo maxay tahay sababta ay u qortaan sababta ay u qortaanna waxay doonayaan dowladnimada inay ayaga ay la wareegaan ay doonayaan هذا ما استعمل dhageystaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan fursad siin doonaa hello dhageyste hello assalamu alaykum magaca iyo deegaanka su'aalaha miiska noo saara ma la socotaa
هيه بل أركتيد هذا دقيسها سي أي وجودن بيقعد كايا إزنك جو أي أنت هسي أي إن دقيستيال كوسو كوينا قتي كواد برنامج كبيان أو أن مانتا كوسو قادناي تن إيو كولنتي دم بسيداس إيو نبات قليل.